madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hoggaaminayay oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana ay ka soo degeen madaarka caalamiga ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa oo martiqaad rasmi ah ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta ayaa ka mid ahaa wafuud caalamiga oo daafaha dunida isaga timi kuwaasi oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti oo maalintii shalay ahayd qabsoontay madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa gageyda diyaaraduhu ka haadaan ee Xumbuli ee magaalada Jabuuti kusoo sagootiyay wasiirka xanaanada xoolaha iyo biyaha mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo sidoo kale safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed xariir khasaar telefishinka Star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group